kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu door karoon warka TV-ga wadaag golaha amniga qaramada midoobo oo kulan ka yeeshay ismarin waaga siyaasadda Soomaaliya wafdi ka socda dawladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo Puntland oo maxkamad soo taagtay rag loo hayso inay dilal ka geysteen deegaanada Puntland maamulka Soomaaliland oo digniin ka soo saaray deegaan uu dagaal beeleed ka dhacay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo bilaabay qorshe looga hortagayo burcada dhaca iyo dilka u geysata Soomaalida ku nool dalkaasi qodobadii ugu door karoona warka TV-ga wadaagna daawadayaal waynaga inta